golaha deegaanka marka la soo doorto waxay ka sii dhex doortaan duq magaalada halkana waxa la rabaa golaha deegaanka inta la soo doorto dib doorasho haddana loo aado duq magaalada la doono laakiin hanaanka dimuqraadiyadda ee soo socda nagu habsaday anigoo reer hebel ah anigoo hebelkayga maxay u yahay inaanu reer hebel aynu ku karno qodobka 12aad hay'adaha sida tooska ah faqradiisa koowaad xarafkiisa ee golaha deegaanka duqa magaalada iyo ku xigeenkiisa duqa dawladda hoose ilaa iyo waxa jira lix doorasho in la geli doono sida caadada ah aniga deegaamada ka mid waxaa ka mid a somaliland golaha deegaanka marka la soo doorto waxay ka sii dhex doortaan duqa magaalada halkana waxaa la rabaa golaha deegaanka inta la soo doorto dib doorasho haddana loo aado duqa magaalada la doono marka maadaama waxaanay yihiin wax mustaqbal ah talahaan waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanka marka ay imaadaan sida adduunkaba ka jirtaba inteena badan waxaan u malaynayaa xataa dalalkeenu jaarkana ama yurub iyo amerika meeshay doontaba ha ahaatay ay tagaan sidaasaa caadiya golaha deegaanka marka soo baxo duqa toos loo aadaa taasaa leeyahay qodobka 20aad muddada xilhaynta muddada xilhaynta hay-adaha dastuurka ah sida tooshka loogu dooranayo ku xusan qodobka 12 farqadiisa koowaad waa 5 sano waa soo dhaweynayaa in 5 sano ama madaxweyne ahaadaan ama xildhibaan ahaado waxaa jirta iyadoo shuruuc hadda inteena badan waxaan nimidnay haddaad xusuusataan markaynu soo wada galno waxaan ugu nimidnay iyadoo ay yaalaan shuruuco inaga horreeyey oo la qabanayay xilligeedii in doorasho la aado sidoo kale waxaa jirta inta doorashada lagu mashquulsanaa in shuruuco badan oo laga shaqayn lahayna laga tegay saas daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa in waqti ku filan uu xildhibaanku uu wax ku gudanayo waajibaadkiisa sidoo kalena uu madaxweyne uu ku gudanayo qodobkiisa isla 2aad doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee sida tooska ah loo doorto waxaa laga qabanayaa hal xil doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada goleyaasha deegaanka oo laga soo horumariyay doorashooyinka hay-adaha kale ee dastuuriga sida ku qeexan xeerka doorashooyinka haddaba su-aashu waxay tahay innaga hadda hanaan dimuqraadiyadeed baanu soconnaa waxaan rabnaa doorasho codii qof inaynu aadno siday macquul ku noqonaysaa in la idhaahdo doorashooyin baanu qabanaynaa tusaale ahaan waxa iska soo wada soo dhici kara in ay soo galaan xildhibaanada tii madaxweynaha tii golaha wakiilada markaas siday macquul ku noqon karaysaa innagoo inaan experience haysanin sidoo kalena dhaqaale nagu filan aynaan haysanin sidee ay macquul ku noqonaysaa marka waxaan leeyahay xeerka doorashooyinka lasoo saarayo halkaa aad ahay noogala hubiyo isla qodob waxa ku noqonayaa qodobka 12aad faqradiisa 4aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si toos ayaa si qarsoodiya la dar waxaan maanta soo dhaweynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed aynu u gudbi doono aniga deegaamadan ka yimid waa somaliland mar labaad baan idinku celinaya oon aada ugu faanayo hanaan dimuqraadiyadeedna ay ka jirto doorashooyinkeedu in badan baa soomaaliya waxay curyaan ka qaaday oo ku habsatay masiibo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneys haysta aniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la sii waayo waxaan leeyahay xukuumaddan horta xamse cabdibarre oo galmadeenka ka yahay ha la rido motion ha laga qoro war waynu ka daalnay dalka nabad biyo inaynu shabaab iska xorayno sidoo kalena aynu yeelano inaan awooda ku wareejino madaxweyne ma aha madaxweynuhu keliyata inuu keligii uu wax ahaan doono laakiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee soo socda nagu habsaday anigoo reer hebel ah anigoo hebelkayga maxay u yahay inaanu reer hebel aynu ku karno oo aynu gaadhno doorasho cod iyo qof ah awoodda ugu sarraysanoo madaxweynuhu leeyahay waana wax jira oo caadiya iyo inaan sharaysanin waxaad aynu ku karaynaa hanaan siyaasadeed oo aynu isku bedelaynaa qofka xildhibaanku wuxuu jaar soo heli doonaa ka mustaqbal ahaantiisa aniga maanta waxa laga yaaba wax 4.5 inaan ku meeraysto anoon deegaamadeedii aana tegi karin doorashona aana kusoo geli karin marka maanta o dhan anigoo reer hebel ah kama bixi karaya waxaan rabaa si xor ah oo xalaal ah oo qofka xataa shacabka ah ee banaanka joogay uu ku gorgoortami karo madaxweynaha gacantaydan ku siiyo codka oo dimuqraadiyad ay soomaaliya gudubtay waan soo dhaweynaya waana ku faraxsanah sidoo kalena isla qodobkiisa 5aad hogaamiye ku-xigeenka inta badan waxaa la idhahdaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynihii maamul goboleedka galmudug madaxweynihii maamul goboleedka hirshabeelle madaxweyne koonfur galbeed
runtii madaxweynaha markuu xildhibaanka uu noqdo mas'uul wasiirka uu mas'uul noqdo madaxweynaha maamul goboleed kii federaalka raisul wasaare dhammaanteenba waxaynu wada noqonay dalkiiba wuxuu wada noqday wada madax yaa majaamarka waa waxaas inaynu ka gudubnayna waan soo dhoweynayaa hogaamiyaha lagu sheegay maamul goboleedadana waan soo dhoweynayaa awooddii waxaa naga bixi doonta raisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay kala wataa puntland iyo jubbaland iyo galmudug oo soo afjarmi doonta siyaasad ahaanta qabowday ee soomaaliya ay gaadhayna si shaqsiyan gaar ah oo nasiiban maanta ugu yeeshay oo weliba codkayga aan ugu raaxaysanaya inaan dimuqraadiyadeena gaadhay waxaana leeyahay waan bogaadinayaa qof kasta ku shaqeeya oo guddiga ugu horeyso sidoo kale waxaan aadayaa qodob kale oo kontonaad oo ku noqonayo doorashooyinka sawaxanka hala iga yareeyo qofkii dood qabana waa soo istaagi doonaa doorashooyinka sidee loo qabanayaa sidee lix doorasho isaga soo daba dirba dhici kartaa in intaasoo doorasho la qabto ma hayno dhaqaale inagu filan ma hayno awoodo inagu filan haddaaba deegaamadeena qaybo ka midii ay ku maqan yihiin markaasaa daraaddeedna laftarkeeda waxaan soo dhoweynayaa in ay wax laga bedelo isla qodobkaas